ليه يلا باتن قورة دي كسو وريكت أساس كسو مالي لان كون إيا ساقال بقبل كوب إيا ساقال شنكي سيدي ديو طبان كمي أو سنت كان لابدا كون إيا تدوية طبان كون بيغان سو مالي لان أو ليه يلا باتن ترستي حسكاني سنت كان وكدوانا سنده هوري ما داما ودن كاي كدعين أبارة بحسن كواس أودد إيا دونيا مساميي sanadkii hore 2016 kii gobolada galbeedka ayay abaartu ku dhufatay sanadkan 2017 gobolada bariga ayay abaartu saameyn togan iyo mid tabanba ku reebtay hadaba xuskii 18 May ee aadka loo dabaaldegay jiray sanadkan ayaa lagu bedelay sidii qaadan ururin loogu sameyn lahaa dadka ay abaartu saameysay ee ku dhaqan gobolada bariga Soomaaliland boorama waxay ka mid ahayd magaalooyinka aan looga dabaaldegin sidii xusaskii hore 18 May taa beddelkeeda lagu bedelay in dirbaaris la sameeyo iyo in qaaran laga soo ururiyo bulshada qaybaheeda kala duwan si loogu taakuleeyo dadka ay abaartu saameysay maayarka magaalada boorama maxamed xuseen maydhana iyo xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland oo warbaahinta la hadlayayna waxay ka warameen muusikaan ku sugannahay xaruntii ciidamada qaranka waa barnaamijku waa barnaamijkii madaxweynaha qaranku qayb ka mid ah kana fulinaynaa waa sidii 18 May waxyaalaha horumarkaasi loogu tallaabsan lahaa oo madaxweynuhu jideeyey inta baahan in la caawiyo dhulkana la dhireeyosan ogsijiin fiican iyo bilic wanaagsan iyo roob badan aynu helno dhirtu waxay ka qayb qaadataa waxaan yeegin had iyo goor u yihiin inay walaalkooga baahanna ay quudiyaan waad ogeydeen abaaraha say ugu qayb qaateen bariga Soomaaliland askariga instagramkiisa wuxuu ku quudinayay qof walaalkiiya oo baahan maadkana waxay ka qayb qaadanayaan ciidanka qaranka ee Soomaaliland in ay quudiyaan oo dhiraan sameeyaan haddana waxaan joognaa xaruntii ciidanka qaranka waxaan ku ridaynaa godkii waxaan ku daynaa waajibaadkii ee diinmay ciidanka qaranku aad iyo aad baan u salaamayaa Soomaaliland wuxuu go'aansaday in gaadka ciyaarkii iyo ciidanka muxuu ahaa maridii iyo salaantii ay bixinayeen inay ku bedelaan inay muxuu ahaa dadkooga iyo shacabigooda iyo magaalooyinkooga ay bilicdooda kala qayb qaataan taakulaynta ka qayb qaataan gaar ahaan ay dhirta dhir beeraan yani dalka oo dhan inay dhirta beeraan insha allahu tacaala sidaas ayaan muxuu ahaa annaguna muxuu ahaa ku garab joognaa waxaan noogu xigi doonaa ciidankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taasoona iyagana kala qayb qaadano qaabka iyo hawsha sidaanugu dhirta aan u beeri lahayn aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka maamulka degmada wasiirada aanu ku wada soconnay iyo baxda saxaafadda sida wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan xuska maalintii 18 May oo tixraacayo wareegtadii kasoo baxday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo kaasoo ku wajahdaa ama ku saabsanaa in dabaaldegii 18 May lagu bedelo taakulaynta ama gurbadka loo gurbanayo dadweynaheena Soomaaliland ee ay saameysay abaartu si kastaba ha ahaatee xuska 18 May ayaa guud ahaanba Soomaaliland oo dhan sanad kasta si weyn looga xusi jiray haatanse sanadkan waa uu ka duwanaa sanadihii hore taasina waxa ugu wacan abaaraha baahsan ee soo noqnoqday waa nuux kadiye telefishinka caalamiga ee Star magaalada Burama.